waxa uu wasaarad ahaan noo sharafaa annagoo u wada dhan dhammaan agaasimayaashii waxyaha agaasimihii guud wasiir ku-xigeenkii inaanu maanta dib u iclaamino inay bilaabmayso waxqabadkii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi waxaan islaanay wax badan ayay qaranka u qabatay. Dad badani kelmadaha ah waxaan u malaynayaa in hay-ado fara badan oo qaranku leeyahayna ay galeen oo maanta YouTube-ka laga heliyo iyo meel kastoo looga baahdo waxqabadkii xukuumadda. Qaybo dambanina ay girayaan wasaarado fara badan iyo hay-ado badan. Oo dambe maanta waxaa bilaabmaya inaynu horkeenna dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka wasaaradaadu ballaadhan ayaa caawa marti u ah dadweynaha ummadda reer Soomaaliland inay u soo gudbiso waxqabadkeedii ku saabsanaa muddada 4 sannadood iyo bilaha. Waxaan leenahay dadweynaha dhegeysi wanaagsan, haddii cid idin odhan jirtay ilaa 12 hay-adood ama 12 wasaaradood horaad u dhegeysateen wixii ay qabteen, intii kalena waa soo socdaan iyo hay-adihii madaxa bannaana. Waxaan ummadda leenahay qaran ahaan inaynu noqono dad isdhegeysta oo wixii la rabo in ummadda la gaarsiiyo si saxa u dhegeysta. Meeshii la odhan lahaa tanaan wax qaban iyo tanay sababtani ahayd iyo qof isdhex taagi lahaa xukuumadda iyo shacabka, wasiirada waxaa u furan iyo wasiiradu waxay dadka u fureen ama ay xukuumaddu u furtay in dadku dhegeysto oo ay su-aalo ka weydiiyaan. Meesha wax laga qabtay, sida loo qabtay, goobta la qabtay, intuba waa documented. Idinkuna si niyad sami inaad u dhegeysataan, madaxda qarankuna si niyad sami iyo idinku soo gudbin doonaan waxay ay qabteen muddadii ay xilka hayeen. Xaq baad u leedihiin dadweynaha inaad la socotaan waxa xukuumadda u qabatay iyo intii xukuumaddu jirtay waxa ay qabatayba. Waxaa marti inoo ku ah caawo 4 wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaarad aada u ballaadhan, 2 wasiir ku-xigeen leh, 2 DG leh, intaas oo general oo hay-ado autonomous ah oo iyaguna si gaara u shaqeeya, bilisku ka mid yahay, immigration-ku ka mid yahay, ciidanka dabdabisku ka mid yahay, ciidanka baddu ka mid yahay, goboladii degmooyinkii wasaarad ahaan wasaaradda ugu ballaadhan dalka ayaad caawa dhegeysan doontaan. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda caafimaadka oo 4 soo socota, 8 bisha 6 iyaduna soo fadhiisan doonta. Kuwa kalena waanu idinla soo socodsiinaynaa iyagoo jadwalku aanu dib u saxnay. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.